kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayno kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeerre oo looga digay shirqool Kanan Axmed Madoobe xilli si hoose ugu casuumay magaalada Kismaayo. Sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa si la yaab leh uga baxsaday gacanta dowladda oo in muddo ah uu ku jiray. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed oo shuruudo adag hor dhigay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeerre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Laftigreen oo Ra'iisul Wasaare Qeerre ka diiday fulinta shuruudahaasi. Beelaha Waceesle, Murusada iyo Mariixaan oo qarka u saaran isaga baxaan shirka dib-u-heshiisiinta dhuusamareeb iyo xiisad kale oo la yaab leh oo dhanka saami qaybsiga ka soo cusboonaatay. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku fidinaya qaar ka mid a gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Kuwaasi waa qodobada warka Xogsoor Media ugu dooroon u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay laakiin channelkeenna subscribe dheh oo gambaleelka furo si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan, mahadsanid haddii aad hore saaxiib noolaahay. Aan ku horreeyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeerre ayaa lagu soo warramayaa in ballanqaad iyo codsi hoose uu kaga yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeerre ayaa markii casuumaad hoose uu ka helay maamulka Jubbaland ee dowladdu isku dhacsan yihiin waxa uu la tashiyo la sameeyey qaybo ka tirsan madaxda dowladda Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in looga digay casuumaadda Ra'iisul Wasaare Qeerre uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo lagu tilmaamay suuragal inay tahay shirqool ka dhana Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeerre. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeerre ayaa kaga digay inuu tago magaalada Kismaayo isagoo sheegay in siyaasadda Axmed Madoobe xilligan ay tahay mid aan fadhin. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ka hor timid waxa waday go'aanno iyo weliba qorshayaal kala duwan uu doonayo in dowladda uu ku soo dhaweysto, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa mowqif cad ka qaadatay waxaana magaalada Muqdisho ku xiran wasiirkiisii hore ee amniga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaaya iminka jawaab cad siinin codsiga ka yimida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeerre looga digay inuu tago magaalada Kismaayo halkaasi oo halis dhanka amniga ay ka dhalan karto. Gebi ahaanba waxaa beenoobay wararkii sheegaya in wadahadallo ay u dhexeeyaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, balse Axmed Madoobe ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii dowladda Soomaaliya wadahadal iyo dib u heshiisiin ula gelin lahaa. Waxaana codsigan ka imaanaya Axmed Madoobe u imaanaya xilli Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeerre uu booqasho ku bixinayo qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sargaal sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa gacanta dowladda si la yaab leh uga baxsaday. Wararka ka imaanaya saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxay tilmaamayaan in sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku xirnaa uu lugihiisa uga baxsaday xabsiga kadib markii askartii ku sugnaa saldhigga oo ahaa kuwa da'a xilligaana waardiyaha hayay ay qaban waayeen. Xilli habeena ayuu baxsaday sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab, balse wararku waxay tilmaamayaan in la cirdeystay markii dambena askari dhallinyaraa uu gacanta ku dhigay muddo daqiiqadaha oo ay dagaalameen uu damcay qoriga inuu la qabsado askariga oo ka baqay in isaga la dhibaatay amba ninkaas inta dilo xabsiga loo taxaabo ee dil toogashaa lagu xukumo, ayaana wararku waxay sheegayaan in markii dambe uu iska sii daayay kadib markii jiidjiid iyo isqabsi dheer uu dhexmaray. Sargaalkan ayaa si cad loo shaaciyay qaybta Shabaab uu ka tirsanaa, balse warar hoose ayaa waxay sheegayaan inuu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigay xilli baaritaano laga sameynayay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Warar hoosena waxay tilmaamayaan inaan si cad loo hubin sargaalka inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, balse mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Waaberi ayaan faahfaahino dheeraada ka bixin sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaa xaqiiqa oo dadka deegaanku ay markhaati ka ahaayeen baxsashada sargaalkani, waxaana xilliga uu baxsanaya xabado fara badan cirka u riday saraakiil booliisa oo ku sugnaa saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho.
dad badan ayaa isweydinaya sababaha ka dambeyn karta in askarta uu joogta sargaal ka tirsan Al-Shabaab uu isaga baxsado saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa shuruudo adag hor dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, balse madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaar ka mid a shuruudahaasi laalay ugana digay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inuu fuliyo. Shuruudaha ugu badan ee la hor dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre waxaa ka mid ahaa in xabsiga laga sii deeyo Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur oo magaalada Baydhabo dowladdu ay ka soo xirtay xilligii doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale ay codsadeen in magdhow laga bixiyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo xilligii halkaasi dagaalku uu ka socday, xilligii halkaasi doorashooyinka ay ka socdeen. Markii shuruudahaasi uu dhageystay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu weheliyey, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wararku waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor yimid arrinta ku aadan in Abu Mansuur dowladda ay sii deysay islamarkaana dib loogu celiyo magaalada Baydhabo. Waxaana odayaasha uu sheegay in Abu Mansuur ay suuragal tahay xabsiga in laga sii deeyo laakiin la dejin doono guri isaga u gaara. Waxauna sheegay in aysan suuragal ahayn xilligan Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur in magaalada Baydhabo dib loogu soo celiyo uu meel dego isagoo ciidamo wato. Arrintaasi uu ka hor yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay imaanaysaa xilli shuruudda ugu adag ee ra'iisul wasaaruhu ay ku xirayaan odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ay tahay sii deynta Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur. Dadaalkani waxaa wada odayaasha dhaqanka xildhibaana dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasiyiin kuwaasi oo doonaya in dib xorriyaddiisa loo siiyo Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur. Ha yeeshee, waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka baqayo loolan siyaasadeed oo mar kale la xmara isaga iyo weliba Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur oo mar soo noqda ku-xigeenkii Al-Shabaab iyo weliba afhayeenkii xarakadaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa intooda badan waxay diyaar u yihiin inay arkaan Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur oo nabad qaba oo ku sugan magaalada Baydhabo, waana shuruudaha ugu badan oo ay xilligan hor dhigayaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Laakiin lama oga go'aanka ugu dambeeya uu qaadan doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre. Beelaha Wacaysle, Murusada iyo Mareexaan ayaa qarka u saaran inay isaga baxaan shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeba kadib caqabado ku aadan dhanka saami qaybsiga oo ay tirsanayaan. Waxaa mar kale soo baxaya guux siyaasadeed oo ka imaanaya qaar ka mid a beelaha dega maamulka Galmudug, waxaana saddexda beel ee ugu cabashada badan xilligan ay noqonayaan beelaha Wacaysle, Murusada iyo Mareexaan. Waxaana saddexdoodu ay isku haystaan marka laga soo tago kuraasta xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Beesha Wacaysle ayaa sheegtay in markii hore ay u tanaasuleen dalka oo ay madaxweyne ka ahaayeen isla markaana deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay degaan, xilligan xaq ay u leeyihiin in ay qabtaan xilka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeenka mid ka mid a. Ha yeeshee, beesha Murusade oo arrintaasi diidan ayaa codsatay in kuraasta ay ku leeyihiin maamulka Dhuusamareeb aad loo yareeyey iyadoo lagu xiray saami qaybsiga awoodda 4.5, taasoo ay tilmaameen inaysan xaq ahayn maadaama sida ay sheegeen deegaano badan ay ka degaan Galmuduga. Waxayna codsanayaan in kuraasta sare ee maamulkaasi Galmudug xubin laga siiyo, inkastoo beesha Mareexaan ay walaac ka muujinayso in kuraasta ugu badan ee maamulka Galmudug ay wada qaataan beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Wacaysle, Murusada, Shiiqaal iyo kuwa kale ee halkaasi la degaa. Waxaana Mareexaan ay tilmaameen in muhiimadda ugu ballaaran ay tahay in kuraasta sare ay mid ka helaan, iyadoo kuraasta sare inta badan maadaama awood qaybsiga 11-ka beel Hawiye u badan yahay, haddana walaaca ugu badan laga muujinayo saamiga ugu badan oo beesha Habargidir ay qaadan doonto. Musharaxiinta ugu badan ee hadda sharaxan ayaa Hawiye ah. Marka loo fiiriyo hanaanka saami qaybsiga, waxayna ka soo jeedaan beelaha Wacaysle iyo Habargidir, waxayna ka soo jeedaan beelaha Habargidir iyo Wacaysle oo deegaano badan ka dega maamulkaasi Galmuduga. Shirka dib u heshiisiinta ayaa arrimahan lagu dharaandhirinayaa, balse warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan in beelaha Murusade, Mareexaan iyo Wacaysle ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay ka baxaan shirka dib u heshiisiinta haddii xal kale aan la imaanin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhismihii maamulka Galmudug
sameeyay xal ku aadanaa in isaga beeshiisa ay tanaasisho mar haddii uu yahay madaxweynaha guud ee dalka Soomaaliya xilligaasi oo beesha u ceysla sida la sheegay wax saami ah oo awood qaybsiga ku aadan markii xildhibaanada laga reebo halkaasi aysan ka helin. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilaabeen mar kale in deegaanadaasi ay isku fidiyaan. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab isla markaana la doonayay in dib loogu qabsado deegaano cusub ayaa ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan shabeellooyinka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hogaaminaya howlgal kale oo awood badan kaasi oo la doonayo in Al-Shabaab lagu baacsado. Shalay iyo duraa dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan waxay ka socdeen deegaanada inta u dhexaysa, waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladdu ku doonayaan inay guulo Shabaab kaga gaaraan. Inkastoo hoggaanka cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu doonayo in mar kale uu bilaabo dadaal ku aadan dib u xoreynta qaar ka mid ah deegaanadii dowladda Soomaaliya horay u qabsatay oo Shabaab dib uga qabsadeen, balse dowladdu ay doonaysaa iminka inay dib gacanta ugu dhigto. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe gambaleelka furo si muuqaaladeenu ay kugu soo dhacaan. Laakiin mahadsanid haddii aad horay saaxiib noola ahayd.